Hey, you guy, where you come war from? ingiriiska ma fahmayaa niyo maxaa ku What hadlaysaa are you talking about? Where you come from? war inaad armaaqaan nin soomaaliya ka imid baahan niyo Where you come from? Just talk here where you come from. Don't talk Somalia. Just talk where you come from. war inaad waxa sheeg isgaramay inuu reer midigo ragaalka iyadoo waxaan Mareykanka soo galay gaaj hayso Hey, where your passport? ina gumeed gaalata wallahi baan anigu tagayn laabanayna sharci baan ka rabaa isi adeer kam kam tada ma qanamay si safiisada waxa lagu joogay magaalada stupid baa tahay nin yemid waxa ku leeyahay laabo adeer dad barnaan biilno mareekanka ka biilno ka salaalaa arbulo ka sii gaal gaal dhana in gumeed tahay what the fuck go back somali